dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ka hor yimid qorshe ay wado wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan dhisidda gole dhalinyaro oo ku meel gaar ah kadib kulan Muqdisho ay ku yeesheen gudoomiyasha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka gudoomiyasha dhalinyarada dowlad goboleedyada Puntland Jubaland Galmudug Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa yeeshay shir aan caadi ahayn oo ay ku dalbanayeen dhisidda gole dhalinyaro oo rasmi ah gudoomiyasha ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inuu soo fargeliyo arrintan iyaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in la dhiso golaha dhalinyarada qaranka oo rasmi ah dhalinyarada ee dalkan u soo dhimanay furmihii joognay dagaalameena wax walba diyaar ah u aheen in la dhaho doorasho waxa la gala system kale oo wixii dawladda ay ka guureysay isla dawladda haddana inay ku dhawaaqo waa waxa aad ugu xunnahay wa aaminsanna madaxda qaranka inaysan ka warheyn wuxuu wasiirka u sameynayaa laakiin waxa ka codsanaynaa madaxda qaranka inay farageliyaan wasaaradda waa run wasaaradda dhalinyarada waa laakiin dhalinyaradu way ka madax bannaan tahay wasaaradda waa urur dhalinyaro madax bannaan laga rabaa oo qaranka soomaaliyeed iyo dhalinyarada soomaaliyeed u shaqeeya anna waxa aan dalka aan ka rabno iyo waxa aan higsanayno dadka siyaasiyiinta isaga fakar maayo dalkan waa ku wada nool sababtu waa tahay shan iyo labaatan aan xukunta waxaan rabnaa inaan noo doorasho galno waxaan rabnaa in nala doorto waxaan rabnaa inaan dalkan iyo meesha u socda inaan masiirkiisa qof iyo cod ku gaarno qofkaan rabnaa inaan doorno haddeerna waxaa la doortaa oo masiirkeenna xukuma qof aanaan dooran oo aanan raalli ka ahayn oona shaqo ku ahayn oo haddaan u tagno inaan albaabka naga furin oo haddaan warsanno maarata haduu roo abuse garaynayo maalin badan dhalinyarada hor dhoobin yihiin dhalinyaro marka waxaan rabnaa intaas aanu haddartaan maadaama hadda aan meesha joogno qofka haddii la diro oo meel loo diro wuxuu usoo arkuu sheegaa horta kow idinka kaa waa ini sheega beryankana waxa wasaaradda wado raalli kama ihin ma rabno annagoo hadda maanta in nala doortana ma rabno ha nala doorta dhihi mayn kuwii hore loo doortana waxaa ma qabno mid ka dar la keenaya waxba inuusan qabanay waa ogna waxaan rabnaa halkaana ka bilaabaynaa waa kacdoon waa diidana mid haddeer wasaaraddu wado nuxnuxna la sheega laleeyahay hebela la wadaa laleeyahay anagoo goni ma diideen waa qof soomaaliyeed wasaaraddana laftirkeeda ma diideen laakiin waxaan diidannahay sida wax loo dhisaayo anaanna kama talagelin dalladii anaa isteediida iyo dalladii goolka Banaadir dhalinyarada shaqaynaysa oo gacanta ku haydaan haddaan annagu tala kulahayn kuwa naga sii dambeeyaana waa naga dalin intaasoo marka isku xiran waxaan rabnaa in aan fakerkeenna ku kabnaarno fakerka waxaa laga yaaba midka aniga aan maanta ugu jiro idinka ku jiro ama qof kaloo maqan ku jiro waa furi doonaa in si online oo ama baalka isheeg looga wada hadlo qof walba fakerkiisa kusoo guubsado laakiin waxa aan rabno oo rasmiga waxaa weeyaan tala soo jeedinta aan soo jeedinayn horta in la joojiyaan aan rabno madaxda qaranka ugu horreeya waxaan rabnaa inay joojiyaan waxaan kaloo rabnaa in wasaaraddu ay ogaato wixii shalay lasoo marin dib u xusuusataan rabnaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxyaabaha baryahan ay waday ma ahan waxaan u dulqaadan karno sababtoo ah intaan oo dhalinyaro oo mas-uuliyiin ah waxay mas-uul ka yihiin shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir intaas cidaan lagala tashanin maanta inay mas-uuliyad qaado ma garan kara cidda ay hogaaminaysa sababtoo ah annagii dadkan hogaaminayno indhaha u ahayn maadaan nalaga tashanin ma socon karta waxaan aqbalaynana ma ahan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isteed walba wuxuu leeyahay wasiir uu leeyahay wasiirka waxaa rabaa dowladnimada waxay u baahan tahay daadajina u baahan tahay haddii aan la daadajinin wax kala soconaya ma jirto iyo wax horumar la yiraahdo ma jirto dalkeena maanta wuxuu joogaa federaal wuxuu joogaa ma joogna maanta shalay meesha ka imaanay maanta ma joogno gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makran ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal loona baahan yahay in la dhiso gole dhalinyaro oo rasmi ah isagoo oo xusay in 2017-kii la dhisay gole dhalinyaro oo ku meel gaar ah balse fashilmay dalkuna uu kasoo gudbay marxalad ku meel gaar ah wasiir annaga waxaan aan dad dhalinyaro ah oo isfahmi karo weligeed ma dhicin in dhalinyarada maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir inaa inta la fadhiisato wareysato xaaladooda ka wareysato shaqooyinka ay qabtaan ka wareysato sababta ay waxaad aaminsan tahay wasiirada oo isteedyada yacni in aad adiga hoos imaadaan laakiin si gudoomiyaasha dhalinyarada wasiiradii soo shaqeeyay aan ognahay wasiir aan dhalinyarada la fadhiisan ma jiro yacni wasaaradahaas markii xaqiiqda laga hadlo wasiiradiis oo soo maray wasaaradda dhalinyarada
وحي أهميت سيها دليرها لكن سمرك هون تلاقيها له ما أنت وزير كدليرها وحي أهميت سيها وزير ده تاس نما عن صوت أنا قاعد أدورنا وأنا قاعد نقصن إن وزير تقف على ريمة مركز الوزراء الجمهورية فدرة الصومالية مدن حمص عبد البر وحلينا دليرها الصومالية هتيل الرومان تيل لكلا داعيو لكلا جهيو gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha dhalinyarada Jubaland. Hadana baaxadda dhalinyarada waxaan soo jeedinaynaa koob waxaan doonaynaa in la dhiso golo dhalinyaro qaran Soomaaliyeed oo rasmi ah. Toddoba sano kadib inaan ku meel gaar ku sii jirna waxaan ka doorbidnay runtii inaan dhiso golo dhalinyaro qaran oo rasmi ah iyadoo la tixgelinayo ama la raacayo أبرأ عسياسة الرجال قرن كسوماريت تاسو مركي لاسحنا أكو قرن الكومبيشن كيسي كان لا بس غلط الرجال قرن كسوماريت إذا الله رفت سنة أمان ده إحدى سوماري ملو في إتشوغان إيه وحنا كل سوجي إن شاء الله إن لقطة شر لقى عن سنة يا اسمها قرن الرجال قرن كسوماريت كاسو لوكا من المسير كده الرجال قرن كسوماريت تجينا قبلنا يقف والبو الرجال كوما من قرن إتشو يكو قرن بنادر يكو هذا ذلك دوتي سجل ذكري أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشون.